ورجيم بعدين وصل مسمى بسم الله الرحمن الرحيم. كليني مو ان واته هي اصحاب سو دبادا ان قلبته وحي كشدنت ميل يراد برت بنادي رساد اوغتيينا ان اني ورير فلوق ميي لكن فلوق سببته لو سمينا وحي تاي واخ كلام ما اهن دائما قلبته لا سو بنام بحي سو يا غديسي ا لوو جيرن وحا لوو قفدان هي ان لا سمي وجي عصب سببته وحي تاي ما انت ورن هدي ليراد هل وجي بدنا فشل ما سو ما فلوق وا سمي جيري لكن غور ما اهد مركان انت بدن غوبلده جيرو لكن هدا دائما ان جو غوبلك بنادر وعاصمتي احد ما دام فلوق سمينا waxaan jecelaystay inaan imaado beerta banaadir because of sidaad u jeedaan waa meel aad iyo aad u qurux badan way shidan tahay waxa la jooga galab dadka u dhana way wada joogan cid maqan male halkaas aad u jeedaan dad fara badan ay joogo iska dalxiisay qaar baa waxa sameynayaan sawire iska qaadayaan kuwa kalena waxa waayay meesha xul jiwaan inay kafe iska cabaan kuwa arday qalin jibinaya joogta meesha waa wada raaxaysanaya cid maqan ma jirto laakiin ujeedadu weyn waxay tahay asxaaba jirto ila socoto ma idin baraa sida ninka aad tahay mo kaabirmaanka soo film swaakar otso dere assalamu alaykum soo film ana salaam ila maanta film soya maxalla tiin gal ardi gal horta kaamirmaanada maxay u hadal gaaban yiin ilaahay amarkiis ma hada gaabina kan si qaan socotno ya team kala soo suurin kara wajidana team kala soo suurin kara kaamirmaanada badan ay maaruud shee kaamirmaanada badan wuxuu hadal gaabi wax kala maan ayaga inta badan muuqaalada kama soo muuqdaan ma hadlaan wax ma tabiyaan wax kama hadlaan falcelin ma sameeyaan dinaal walba lagu arkay dinaal suubanka fashiyalo wargteen aso maasi baayac ani kan challenge-ga hunguriga aad u jecel yahay inuu wax xoro ninkaana idin sheego breje ayaa la yiraahdaa breje sababta loo dhaa wax kala maan hooyadiisa mataane dhashay asaga iyo qof kale ahaayeen markii ugu horeysay cunugi kala soo dhashay markuu cunug kala soo dhashay ninkaan dhalaa laga way dhalo cunugi kala la ammaan waxaa waa qurux badan yahay waa qurux badan markii la dhahay wiilkii kale ninkaa asoo fariinayo soo baxsay dartiid waxaa loogu bixiyey breje tiimka magaca kale u sheeg waa magacaygi maxamed waaye u sheeg meeshaa joogtid sababta ma joogtid meesha waxaa loo joogaa fiido yar la duubo kadib laga tago waaye okay saad ogtihiin midaa idinkii loo daawadayaal waxaan sugaynaa saaxiibkeena aweys cali baafo iyo sidoo kale tiim kale oo isla soo yahay sugaynaa waxaan rabnaa inaan muuqaalo kale sameyno laakiin hadda muhiimadu waxay tahay fologaan sii sameynaynay maadaama iska sii baashaalayno haddaan soo galnay goobta ma aan sameynay fadhi macnaha annaga weli go-aanka ma aanan gaarin waxa aan qaban lahayn laakiin muhiimadu waxay tahay inaan u imaanay inaan shaqo qabo aslefaanaan u malaynaa soo maan meesha waa iska shidan tahay cid maqan ma jirto waa la baashaalooyaa waa la raaxaysanoyaa idinkana waxaa laydinka rabaa meel walbo adduunyada ka joogtiin inaad ogaatiin wadanka inuu dhisan yahay dad baa hee dadka soo duubayo adduunweynaha qof wuxuu ku leeyahay anii malaysiyan joogaa qof wuxuu ku leeyahay anii waxaan joogaa turkiga koo kale wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa maraykanka kowasaan baa waa kana inta meelahaas ku soo duubtaan waa ka qurux badan tahay meesha norway nagama qurux badnidiin anaga waa dhisannahay waa diyaarsannahay marka waxa waaye dalku waa dhisan yahay dadku waa diyaarsan yahay markaan meeshaa doonto isku soo duub laakiin anaga beerta banaadir iyo meelo kala badan aan qabnaa si you know you can see everywhere hey. Dance, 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 dance
Porque madre
هذا ما سمع. بسم الله الرحمن الرحيم. فليني مو ورم حجر شيت سوت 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 خالد غورا بيرت غو سبحان الله نو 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 سايب كي صوتي قلت ورك اي وادعي لا اله الا الله محمد رسول الله وروت ورنيك يا ضي اي لا إله إلا الله فلي سنة مصيبك وعرك وركالي أنت يا ركالي يا سلام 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 سلام